Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay qorshe sanadeedka komishanku ku shaqayn doono saddexda sano ee soo socota. Munaasibaddan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, agaasimaha komishanka maamul wanaagga, howlwadeenna ka socday qaar ka mid ah hay-adaha iyo xarumaha dowladda ee ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka, iyo shaqaalaha komishanka ka howlgala. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha komishanka iyo maamul wanaagga Somaliland. Waxaan idinka mahadcelinaynaa ajiibintaad soo ajiibteen, dalbashadaad ka dalbanay inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadan. Furitaankeedu yahay istaraatiijiyadda ama qorshaha komishanka maamul wanaagga ee saddexda sano oo dadka loogu sheegayo maamul wanaagga wuxuu yahay muhiimadda wada shaqaynta dowladda, kulay doorkana maadaama istaraatiijik balaanku yahay kii labaad ee uu komishanku yeesho, dhisayn gaara buu la imanayaa in wacyigelintu ay raacdo. Marka innagoo eegana istaraatiijik gooliska waaweyn halkan inoogu jira, wacyigelintu waxay noqon doontaa mid ay bulshadu komishanku intii karaankiisa u gaadhsiiyo. Waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka hay-adaha iyo xarumaha ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka. Waa qodob ay tahay nimankiina dhallinyarada maalin walba madaxweynuhu magacaabayo, waa in aad la timaadaan hal abuur, qofku uu shaqeeyo oo dalkan laga shaqeeyo gelinka hore iyo gelinka dambaba. Marka waxaa la yidhaahdaa joint up working, wada shaqayn gacmo wada jirkoogay wax ku goyn karaan. Anigu waan taageersanahay commissionkan, aad baan u taageersanahay, institutionada aan u taageeraa ayay kamid yahay, waayo waa meesha wax laga hagaajin karo. Maamul wanaag marka la yidhaahdo, waxa yaraynu shaqaysano haddaynu si fiican u maamulo oo actually aynu siday tahay u maamulo, waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa horumar fiican baynu gaari karaynaa. Guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday qorshayaasha u degsan komishanka ee uu ku shaqayn doono saddexda sano ee soo socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Sashanka waxaa lagu talagalay sa laga wada dhawaajiyay mas-uuliyiintu waa daraafkii koowaad ee kasoo baxay strategy blanka ama qorshaha saddexda sanadood baqan xaalka waxaa somaali lagu dhaqdo ee la xidhiidha hay-adda maamul wanaagga. Runtii strategy blankan baban xaalka ku tusayaa periodiska ama meelaha muhiimadda gaarka inu si saddex sano soo socda. Waxay noo muhiima maadaama daraafkii koowaad yahay wasiirka inoo furi doona sashanka oo wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha sectorka maamul wanaagga, runtii sectorka ugu ballaaran ama bilarka ugu ballaaran marka laga hadlayo dejoga tilartirida. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay qorshe howleedkan uu soo bandhigay komishanku. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waa hawl aad loogu baahan yahay. Koley waxaan arkayaa waqti badan la geliyey mashruucan saddexda sano ee istaraatiijiyadda maamul wanaagga si guudna madaxda qaranku mar walba waa inay maamul wanaagga ay ku dadaalaan. Koley ka madaxweynuhu hawsha ugu horeeya qabta waxay ahayd hawsha shaqo qaran oo runaantii wax badan ka qabtay qaabkii loo shaqaalaysiinayay dadka. Maamul wanaagguna oo halka ay ka bilaabatay dowladnimadu waxay bays u tahay oo ay saldhig ku tahay nidaamka dowliga ee inu haysano. Marka horta waa ku bogaadinayaa qorshaha iyo hawsha iyo istaraatiijiyadda ay diyaariyeen. Waxa aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qorshahan fiican ee ay keentay komishanka maamul wanaaggu oo runtii ah wax loo baahan yahay. Komishanka maamul wanaagguna waxa kale oo aan jecelahay dadka intooda badani shaqadu qabto iyo wuxuu xil saaran yahay ma yaqaanaan. Marka xagga bubbl awareness-kana in dadka la baro oo loo sheego iyaga laftooda roolkay leeyihiin iyo qaybta ay ka qaadanayaanna Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaayin Axmed ayaa si rasmi ah u furay kulankan oo lagaga doodayay qorshe howleedka komishanka uu ku shaqayn doono saddexda sano ee soo socota, waxaana uu sharaxay muhiimadda ay bulshada u leedahay dowlad wanaaggu. Mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo ka mid ah
تيررك نظامك الدولة نمدو أي كل سنة هاي وحنوقنا هاي دينا إنه دولة هان سومال الآن مدة إنه لا سوق فنانة أما إنه مدة دي هذا قصور تدالي لي سيدي إنه كبعين لهين نظامك الدولة دي سومال الآن كوني أسأل بقول يا كابي يا سقاشنكي سومالان مركي دبلو حريي اي لوغو دواقي دولد نمديدا اني دبلو سو نوقتاي waxay nu nimid dal burburay oo nidaamkiisa dawladdu baabacay oo kala ditalisnimo ay heshay oo waxa laalay wax aanu dhaxalo warqad yar oo aanu wax ka qaadana aan dalka oolin muddada waxaanu la soo rafanay waynu aad ugu soo dadaalay in nidaamka dawladnimada Soomaaliland isno kulankan oo soconaya hal maalin ayaa waxa lagaga dooday su'aalana laga weydiiyay qorshayaasha ay soo bandhigeen commissionku iyadoo gudoomiyaha commissionku su'aalahaasi si toos ah uga jawaabayay maxamed abdirahmaan kalsan tv hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ilaadigeeda shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shell in ka badan $162 caalamka ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maalkastaba ku isticmaal applicationka dahab plus